iskahorimaad kan oo saake ka dhacay bartamaha suuqa weyn ee bakaaraha degmada Hulwadaag ayaa waxa u dhixiyay ciidamada amniga booliska iyo rag la sheegay inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab inta la xaqiijiyay waxa howlgalkaas ku geeriyooday saddex ruux hal qof oo shacab ah iyo laba ka mid ah shabaabkii weerarkaasi lagu eeday inay soo qaadeen waxa sidoo kale halkaas dhaawac uu ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada booliska goobta ay wax ka dhaceen waxa gaaray xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga gobolka intaas kadib waxa warbaahinta kaga xog waramay sida ay wax u dhaceen afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Umar ee ciidamada booliska ee degmada Hulwadaag ee gaar ahaan ciidan ee ka howlgalay gudaha suuqa bakaaraha ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaas gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah balse kooxihii oo markaasi ay sameeyay in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxa ka dhashay iska horimaadkaasna waxa ciidamada booliska ay ku dileen laba kamid ah ee kooxahaasi waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo sidoo kale intuu iskahorimaadkaas socday waxa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsatagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay isagana qof kaloo shacab ah waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan kooxahan ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darra hore ugu sameeyey gudaha suuqa bakaaraha isla markaana ay ciidamada ay ku raad joogeen maantana ay soo afjareen falalkii hore ugu sameen jireen gudahan suuqa bakaaraha ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyayba waxay sameynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan waxa in muddo hakad galay isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga goobta ay wax ka dhaceen iyo sidoo kalena waaxigeeda maxamed abdunaasir ayaan leh universal tv muqdisho